macnaha markay ay sameeyaan reerkani ay sameeyaan RBB meesha haysatay ee reerka isku baahaysatay family isku baahaysatay waxa weeyaan dadka reer Jibuuti maskaxdooda meereen marka runta laga hadlo ha ina wax la fahmo baladiidaya baxska reer socio waxa la isku haysta Cabdi Kariin Aadan Sheer maxay hayday qaar waxay ku leen waa dhalad ee Mandela uu noqonaya kan kale uu noqonaya kooxa kale oo kasoo horjeeda waxay leen ninka waa nin shalay talis kale shaqeysan waa nin oo wato waa nin maxay hayday ee la sameeyay oo gacantiisa ku sameyn doono oo arrimo soo wato oo taliska u shaqeyn doono marka sirtii in la fahmay ayay faalsiyeen baxska cajilada badan risog oo dhex wareegan marka waxaasoo dhan isku dayayaan sida ahaan bay Ilyas Muuse Dawaal markii ku horeysay doonay inay soo sameeyaan laakiin way eegeen markay Ilyas Muuse Dawaal waxa ka waayeen in micna badan waxa u yeeshay Cabdi Kariin Aadan Sheer inay dadka ka dhaadhiciyaan waa dhalad iyo mid kale oo kale article kale suurad kale ina qabaneyso gabadha uu qabo in Cabdi Kariin Aadan Sheer iyaduna gabadh uu haliyay uu dhalay waxaasoo dhan de yani waa nin haliyay islaaba ku noqday isagii gabadhu waxay wadaan arrimay wadaan waxaan kaasa ina dadka dadka laga gadaya Cabdi Kariin Aadan Sheer laakiin waa nin uu isagu iska sameystay oo daciif shakhsiya ah oo shalay systemkiisa raali ka noqday inuu la shaqeeyo in maanta uun maa wuxuu dad uu sameysto ilmaadeereyaal weligii alihiiba dadka uu sameysta uma horeeyo raggan imika laga walwal qabo doonaya inuu qaranka maxay ahayday sidii iyo santi loo baabiyo kale iska soo dhex fadhiistaan dad RBB-da waxaas ay u shaqeynayo ama baartiyaal mucaarad oo la garanayo si fiican dad STS oo RBB-ga iska dhex fadhiistaan oo waxaasoo dhanba dib u wanjalaan marka waa waxyaabada uu iskaga shaqeysto taliska meesha jooga oo ku guuleysto marka arrinta tayar waxa loo dilayaa waxa weeyaan waxa lagu qarinayaa boonboonintan la boonboonayo dadkuna ay doonaan inay waxay fahmaan aanu saaban micnahayga uu arkay ninkan askariga gabadheer uu leeyahay anuu xabada cabaysnayna waxay xabada cabaysnayna ma jirto xabadan ayaan xabadu way cabaysnay laakiin ninka askari markuu yahay waa la soo tababaraa sheegay kaliya la tababaro waa amniga baaskoolada inuu xiran yahay iyo inuu furan yahay baa la eegaa marka inanta yar Allah ha u naxariisto qabrigeegana Allah ha u nuuro maxay hayday luxudkana Allah ha u qaboojiyo marka gacan ka xaq darad baa dishay ilaa imikana maxay hayday mujrimkii lama dilin waayo mujrimka dhanba waabad ragga meesha iska haysta maxaa la isugu qarqaray waa ragga meesha iska haysta gabadheerna bilcaane lagu dilay iyaga dhiiga bini'aadanka ayaa inaan ula fudud yahay markay arrimo ay baabinayaan ay dad maskaxdooda meereen dad bay dilaanba caadiyanba waa wax u qoranba marka waxaan ku soo noqonayaa raggan wasiirada ah Cabdi Kariin Aadan Sheer u horeeyo ee waqtiga xaadirka maanta la buunbuuninayo laga dhigayo nin haliyeya anuu kama xumi haduu noqonayo madaxweyne iyo haduu noqonayo baba laakiin waxa meesha taala baba waxa meesha taala sidee baa maxay hayday Ismaaciil Cumar Geele taliskan meesha jooga ee reerka isku baahaystay muu u dhiibayaa raggan baa ka horeysa may leeyihiin baa ka horeysa farsamadii iyo xikmadii la iskaga celinayay in waddanka lagu taliya waa may weya hadday farsamo iyo siyaasad iyo ay leeyihiin aqli ooyna daciif shakhsiyada ay ahayn systemkan qabiilka isku baahaystayba kamay dhex shaqaysteen marka waxaan ka leeyahay boonboonintan TV-yada la soo fariisanaysiin dalahaye waxba Cabdi Kariin Aadan Sheer qaranka waxba uma soo qaban waxna kama ah waa nin nin daciif oo RBB iska celin karin taliska jooga reerka isku baahaystay iska celin karin intaa kadib waxaa u soo galayaa arrinta kale maxay hayday ninkan booliska gabadha yar xitaa markuu dilayay meeshan ma meel rabshad iyo mudaharaadaba ahayd muxuu xabada u qaatay waa su'aalo badan oo la isweydiiyo
marka taaba inay cadeynaysaa ilmaadeerayaal inaa gabadhan bilcaani loo diray in siyaasaddiisii ay daacoon tahay qabiyadda ahayd waxba ahayn inuu ku qarinayo jirimadan uu geystay. marka waxaa xaggan waxaa kaloo ka sheegayaa kale in arintan wasiiradu waxay ku xidhan tahay ama raggan la xidhayo wasiiradan ragga cabdilaahi cabdi iyo xabsiguuri baa tahay layidhi. horta cabdilaahi cabdi xabsiguuri waxaa looga dhigay si ay dadku ay ugu rumaystaan waxaan isagu inuu soo dhiibay fadxi bukaaca u soo dhiibay wararkan ay fadxi bukaaca shishidayso ay dowladuna leedahay waan ka shakisanahay oo sidaa una u dul dhigtay codadkana inkastoo la iskoogu yahay sirdoonka jabuuti inay soo gudbiyeen uuna ahayn wuxuu cabdilaahi cabdi uu soo gudbiyey. marka waxaan waa waxa iyagu ay ka dambeeyaan laakiin dadka reer jabuutiin bay u maanguurayaan ay ka leeyihiin waan ka shakinay waxa caynkaasa. marka maxaa keenay dowladda jabuuti inay khalkhal uu ku dhaco siyaasadeed maxay ahaydee kala guuris waxaa lagu jira siyaasadeed bay dil sameeyeen andada maxaa u keenay intaa ka hor inta dilkan iyo falkan ay geysan maxaa u keenay inuu khalkhal siyaasadeed ku dhaco waxaa u keenay sababtoo ah dhaqdhaqaaqa mucaaradka gudaha ka jira dhaqdhaqaaqa dibadda ka jira mucaaradka ah iyo maxay ahayday iyo daahir axmed faarax iyo kaloo siyaasiyiin iyo culimmo kaloo qurbaha joogtay ay yidhaahdeen dalka waa soo galaynaa taaba keentay in ay dowladdu tiraahdo khalkhal baa nagu dhacay xisaab baa samaynaynaa kan kalaa samaynaynaa kan kalaa samaynaynaa waa dad maxay ahayday le anagaa ishaysanaa iska dhigayo annagaa isku mucaaridnay oo kala guurguurayo oo isxidhxidhaya oo isdulminaya iska dhigayaan. laakiin runta marka laga hadlo ismaaciil cumar geele ninkan afar iyo afartan sano dalka haysta isagii adeerkii reerkan ay haystaan dad ma xisaabiyaan dad maxay ahayday dalka kama naxa waxba ma ay sameen. laakiin waxaa keenay sababta keliyaha teeg keentay inay ay nin ay samaystaan gacan kurimis ay ka dhigtaan dadka ay ka iibiyaan ay yidhaahdeen ninkani muwaadin buu ahaa dadku ka naxayay waan ognahay inuu muwaadin ahaa. waxaa keenay waa marka xisbiyada mucaaradka dhaqdhaqaaq laga arkay waa marka la yidhi dalkii waan soo galaynaa waa marku maxay ahayday beertiga maxay ahayday emir dee hogaamiyaha daahir axmed faarax uu yidhi maxay ahayday dalkan ku noqonayaa baastaboorkaygii arrimahaasoo dhan ay meesha ay timiday ayay maxay ahayday ayaa keentay dowladda inay tiraahdo waan isku buuqsano annagaa is iryanaynaa waa wax dhici karaba dowlad markeegii hore wala joogtay maxaa ka siiyeen waqtiga dhaqdhaqaaqii mucaaradku u xoog noqday maxaa ka siiyey bal inaga ilmaadeereer in weydiiye annagaa ishaysanaa ma dhici karta inay iyagu ishaystaan noway waa been waxaas waxba kama jiraan awalba tan way ku shaqaysan jireen waa tii oo kale anu sidaa daraaddeed baan u nacay inaa maxay ahayday waxaa midoobaan axsaab ha midooto kan kale ha la sameeyo shalay iyo santiiba asxaab baa la midaynayay oo iyagoo xisbiyada la gerinayn inuu iyooje gacanta kuwa haye in kale iyo kuwo kaloo isagu iska samaystay waxoo dhan baa isdhex socday nafsigii wixii oo dhanna tamankiina waxaa bixiyey dadkii runta mucaaradka u ahaabaa la dhibay iyo shacabka reer jabuutiya raacay mucaaradka ee moodayay inuu mucaaradku hirgalayo oo guuleysanayo moodaya ayaa dhibtii ku dhacday dhammaana 180 xisbiyadu waxay u shaqayn jireen uun ismaaciil cumar geele maantana waa taabaa dhici karta waxay u sameynayaan waxanoo dhan cabsi iyo mucaaradka laga qabo weeyaan jeegis iyo daaf. marka hogaamiye ninkan iyo modeelba wallaahi waa run anu waxaan isweydiiyaa daahir axmed faarax qabiil bay ku tilmaamaan tegis qabiil bay ku tilmaamaan modeel maxay qabiil ugu tilmaami waayeen marka ay maxay aday ka hadlayaan modeel bis xisbi waxay ka dhigaan ay dadka reer jabuutiyeed kuwan kalena mucaarad bay ka dhigaan maxay kaaba ugu tilmaami waayeen maxay ahayd qabiil baa haysta. marka inaan ka boodboodoba anu ma rabo maxay ahayd arinta cabdikariin aadan sheertaaba keentay
iyo dawladan iswal haysata waxa keentay mucaaradka marka laga arkay laf dhabar laga arkay quwad laga arkay ayay iyagu kooxo iska sameysanayaan marka ninkana waa nin dadka laga iibinayo waa nin maxay ahayd ee la gadayo laga dhaadhicinayo dadka reer Jabuuti waa waa kan kale sidan buu ahaa waa laylow siinayaa wax kastababa tiyaanda waxa ka keentay markii dadkii reer Jabuuti iska hor imaad ay keeneen gudaha dalka iyo dibadduba ay iska hor imaad keeneen inay tiraahdo geesi buu ahaa inay tiraahdo Norway xisbigu la shaqaysan jiray geesi ma noqon karo ayaa keentay in ay dadka ay gabadh ay dilaan allah u naxariistay gabadha waan hubaa 180 iyagaa ka dambeeya baqska ninka may xidhaan qaatilka ee dili gabadha may xidhin maxay ahayd waxaana inay qorsho ahayd waxaa ku garataa gabadha ninku iska garanayaa xabadana wuxuu ka saartay ninka agtiisa joogay booliska un buu ka saartay booliis ma ahayn waxa aarmi bay wixii meesha joogay marka siyaabo kaloo dadka islaynaya gaajada buuqa keentay gaajadan ayagaa dadka u xidhay raashinka la isku leeyna wax kaloo dadka lagu kala bixiyey way jirtaa laakiin xabid baa qaaday qofka ku dhufanayo say dadku u cabsoodaan marka waxa aqli gala maaha waa loogu talagalay meesha inuu dhiigu ka dhaco waa loogu talagalay meesha inay dilmadu ka dhacdo laakiin iyaga ku fashilmay maantana way muuqataa iyadana ilaahay baa maxay ahayday u naxariisan dhammaanteen ba ilaahay baa noo wala naxariisan اللهم صل على محمد مركا محايا هيدي جبوتي جبوتي والله بالله وي أذكتهاي وي أذكتهاي محايا هيدي سي تلسكن تلسكن وحاويان إن ولي بيانتو إن شاء الله maxay hayday oo taliskan way adag tahay si looga maxay hayday guul looga gaaro because dadka reer Jabuuti dabeecadahoodii buu bartay uu ku shaqeysanayaa haday guda joogaan iyo haday dibadba joogaan markuu waxay doonayaan inay fahmaan dhibaatooyin buu geystaa meesha dhib weyn buu geystaa marka maxay hayday haa wuu ku caano maalaa isagu inuu gabdho laayo dil iyo xaasuqyaal geysto demidisadkiiba gabadheera ma hado way dileen waqtiyada buuq baa jira iyo guux beesha ay gabadheera yunis buse ka soo jeedo marka gabadheera maantana waa fuurlaba weeyaan marka cabsida uu beertiyada mucaaradka uu ka qabo iyo raggan waa soo galaynaale ayuu u dilayaa gabadheer dadna u buunbuuninaya oo buunbuuniya buu leeyahay maxay ahayday dadka reer Jabuuti baa laga iibinayaa andada micno kaley leedahay gabadh ninkan cabdikariin aadan sheer andada micno kaley leedahay inay andada nafsil waqti gabadhiisa ay buunbuuniyaan wallaahi waxaan ka sii yaabayba marka qaar u fiirsado dadka buunbuuninaya cabdikariin aadan sheer andada khusuusi gabadhaysi dul dhigtaan waa gabadh fiican aan waa gabadh walaashaya laakiin waxaad moodaa in magaceega aabaheed inaa dadka lagaga gadayo dee cabdikariin aadan sheer marka aabaheed halyey buu ahaa allah u naxariisto geesi buu ahaa qarankan usoo shaqeeyey usoo halgamay saraaxatan isagaa madaxweyne noqon lahaa ninkan uu ka xoogay uu ka boobay marka nafsil waqti magaca aabaheed gabadha ayaa andada cabdikariin lagu gadayaaba geesi baa dhalay sidan buu ahaa kan kaluu ahaa kan kaluu ahaa kan kaluu ahaa kan kaluu ahaa marka micno gaaray leedahay oo dadka ayaa lagu soo jiidanayaa anu saanu arkay marka waa gadis irbebe ay rabto maxaa xal reer Jabuuti wallaahi reer Jabuuti waxaa xal u aday inuu garaadkoogu biiro baashan iyagoo siyaasad doonaya inay ay qabtaan ay ridaan dadkan reesu soosiyoga dhex fadhiyo ayaa nafsil waqti waxay ka gashaa inuu maxay hayday inay qabyaalad ay dhex galaanba taaleftirkeeguna dhib bay tahay taaleftirkeegu xitaa dhib bay tahay
siyaasadu qabiil male aabba male ehel male markaas siyaasadaad ku jirtid waa inaad wax kastaba aad ka fikirtid waxaad wax badan wallaahi xitaa anuu waxaan xitaa cabdikariin aadan shir artikalka aan u sii duldhigta ishayda bikoos waan yaabay boonboonita kooxo ay boonboonayaan ayaan ka fijacaybaba boonboonin marnaba aan caadi ahayn andada nafsi waqti gabadhiisa andada la xoog loo sii boonboonaya andada dadka reejiguti markay dooneen inay wax fahmaan ay codod ay duubaan ay waxaan dhaadiin waxaan caadi maaha marnaba waxaa la sameeyey dil baa la sameeyeyba gabar yar inuu naftu talisku uu kaga gooyo haa dadka kaleba may ku dhacdo tu yaroo weliba ninku uu garanayo mujrimka ah ayuu dilay markaa waxa weeyaan kamaradii baa lagu jeedinayaa Cali Sibiix programkii oo dhan baa dadka laga dhex saaray Cali Sibiix baa lagu jeedinayaa marka taa laftarkeegu waxay tahay wax yacni dee isku miisaamaysid gabar la dilay iyo cabdikariin aadan sheero dadka laga gadayo r b b waa cajiib weeyaan iyadoo xaggan lug ku ciyaarayso kubadda kugula ciyaarsa ayay kubad kale lugta kale kubad kuugu tuuray galaam taa kaloo may shacabku iriyanayaan ra-iisul sosiyoga dadka dhex fadhi waa saa marka waxaa muudaababa maxay ra-iisul sosiyoga inuu isagu maamulaba dadka maxay waxba ma taxliilinayaan daram wixii iyagu u soo tuuraan bay ka sheekeynayaanba maanta oo dhan wallaahi waa wax badan baa jirta codadka ay Fadxi Bukaaca soo saartay maxay ahayd waxaan oo dhan waa wadda mucaaradka markii la arkay ayaa dadkan baa lagu jeedinayaa waxaan anu saanu arkay gebigoogababa waxaa kaloo jirta maxay ahayd meesha maxay ahayd Jabuuti markuu ka hadlayay wuxuu uhi Al-Shabaab baa dalka soo galaysa weyaan jabtay muwaxinkaasa marka Al-Shabaab Al-Shabaab isaga ah laakiin wuxuu rabaa baan u malayaa dalka inuu qaraxyaal ka geysto dadka mucaaradka inuu siduu u xilxili lahaa de ayuu dhib geysanayaa marka iminkuu sii tuuranayaa hadalka kubaddu sii tuuranayaa iyo jisti Ismaaciil Cumar Geele iyo reerkiisu hadalka sii tuuranayaan Al-Shabaab baa soo hanjabtay Al-Shabaab marka dambana inay dad xirxiraan ay laayaan khaasatan dadku ku jira baartiyada mucaaradka ayay haldabaysanayaan way calaamadaysteen oo miiskuu dul yaalaa marka dembigii bay u raadinayaan marka way inay yiraahdeen dalka Al-Shabaab buu la shaqeeyaa ama Al-Shabaab baa soo gasho qarxisay qofka ay doonayaan inay dilaan ayay sidaa ku dileen Al-Shabaab baa u tilmaamay Al-Shabaab baa dishay oranayaan ama intay meel ay qarxiyaan marka dambana shacab masaakiina iyo rag siyaasiina doonayaan inay u xidhaan u dilaan Al-Shabaab buu la shaqeynayaa waa taa weeyaan macno kale Al-Shabaab ay leedahay ma jirto waxa kale ku soo tuureen idaacadaha ku shaqeysanayeen RBB-du ay u dhiibayeen ay markii dhaweydba ku dhawaaqi jirtay dalka Jabuuti afgambi baa ka dhacay Cabdullaahi Cabdi baa afgambi iyo waxa ay oran jirtay inay maanta ay soo tuuraan maxay ahayd Soomaaliland baa ku soo duuleysa Jabuuti wallahi waxiga qosliyay Soomaaliland waa dowlad isagu iska sameystay 2019-kii baa ugu dambeysay dowlad ay Soomaaliland ay in yar bay jirtay dowladnimadeedu markuu dhintay Allaahu naxariistay Xaaji Ciqaal ayaa ugu dambeysay dowlad ay Soomaaliland ismaamusho intii ka dambeysay isagaa gacanta ku dhigay waqtiga Xaaji Ciqaal uu rabay hadda aqoonsiga la siinay Soomaaliland CEO qonsow ka yiri u diiday inuu Jabuuti gacanta ku qabto laakiin waqtiga maanta isagaa gacanta ku haya Soomaaliland bas waa dadkan baa lagu buuqinayaa Soomaaliland baa duulimaad soo qaadaysa Soomaaliland marka waxaa la rabaa baan u maleeyaa in Soomaaliland iyo Jabuuti shacabka la isku durayo kale iyagoo mar dhaweydba ka dhawaajin jiray Soomaaliland baa lacag baa qaadatay lacag bay dhacday iyaga lacagaha geysta lacagahan oo tal isku siinayaan isaga ugu talagalay laakiin arrimaha la soo tuurturayo marka uu fiirfiirsado lacag intaaba la siiyaa iyo ku soo duuleysa marka waxa uu maleeyaa labada shacab ayaa la isku diraya markii horeba qaraxyo xoog dhow ka geystay
waqtiyadii ay mucaaradku xoog lahaa Jabuuti. Marka markasta isagu dhibtan uu geysta ta Soomaaliyana waa taa weeyaan ayaa kaga baxaya. Waxay kale meeshaan aan doonayay inaan ka hadlo kale maskaxdeyda ku jirtay. Marka ilmadeerayaal, xal hadii la doono in la gaaro qabyaalada iska daaya, waxaan RBB ay soo tuurayso ay waxa jidiida waxaan arkay laga daba qaadanay iska daaya. Xalku waxa weeyaan waa kolba dhinaca loo socdo la iska daayo, meelun la iska haysto weeyaan. Haddii kale iyojistibaad jeede, iyagu way tashanayaan raggani meesha fadhiye, adiga way kugu seexdaan, way kugu soo toosaan, marnaba kolba tiktak bay si kugu dhigi lahaayeen, ay kuu hallayn lahaayeen ba iyagu doodoonaan. Iyagu marnaba maskaxdooda kama maqnid, say ciise u burburin lahaayeen, siday xaggan kale xuga sameyn lahaayeen. Fanti katarer adiga kugu jira, hadday xitaa in yar intaasaa iskugu qabtaan, hurdadooda ku dhex jirtaa wallaahi, inay say kuu baabin lahaayeen ba iyagu ka fikiraan. Marka adi danahaaga maaha inaad tiraahdo waxbaa gaajoonaya iyo waxbaa sidani iyo waxbaa kan kale iyo waxbaa badha. Danahaaga maaha. Ciisaha dantiisa waa inuu dantiisa u garto. Raggani markaste maskaxdoodaad ku jirtaa way kugu maqan yihiin, haddaad xitaa ay hurdaana wallaahi billaahi maskaxdoodaad ku jirtaa. Marka reer Jabuuti dhammaantood waxaan u rajaynayaa maxay ahayd khayr iyo nicmad iyo guul waarta iyo guul Ilaahay inuu nasiyo. Maxay ahayday beertiyada mucaaradkiina, anu wallaahi runtii anu ma aaminsani mucaaradka Demil Diswiidka iska bilaabay iska cacabaada anu mucaaradu ma arko. Maxay ahayday mucaaradku shalay Demil Diswiidkii ma bilaabin, markaa shalay maan indhaha kala qaaday oo dadkan ka horeynaya waxaanu arkaa waa filin, waa gacan ku rimis iyo jiista iska waxaystay. Awal ba rag buu iska sameyn jiray saa sameeya. Marka beenbeentan iyo wahwahdan hal iska daayo dhuumanayo dhabarkaa ku muuqda ama maxay ahayd kuman marsiyo hebel baanahay ama dalad baanahay ama bidhi baanahay. Adeer teeraanka iyo dalka waxaa la ninkii shalay ka naxay, ninkii lagu dhibay, ninkii lagu tacadiyay, ninkii noo ka iri maaha noodu maaha. Maxay ahayday waan ku diido sidan iyo sidan bay tahay maaha. Waxa weeyaan markaad isaga la shaqaysanaysa waa inaad wax diidid waxna ogolaatid, intu isagu ku casilina waa inaad adigu si sharaf leh xilkiisa u dhigtay. Maaha xilligan dambe oo la baraarugayo la boodboodayo cajalada lasoo dhigay Cabdikariin Aadan Sheerna cajalad wax micno ay ku fadhido wallaahi ma jirto. Haddaad a ila maazid haddii la dhageysto waxba lagama arkay. Talabaanana nin la geynayo gabood oo iyagu gacanta ay ku dhigayaan, siduu maxay hayd wax kasta u sheeg waayaa oo in yaruun oo hadalka u xirxiraa siduu nin sidii nin mar kale cajalad oo soo duubi karo u yahay. Taa ma lay macneyn karaa baqska cajalada a ila maazid u xirxirayaa anigoo maanta og inaan laydilayo amaaya maxay hayday kurka layga goynayo ama dhimashadaydaba saacada iga hadhan tahay ma waxbaan qarqarin karaa waa maya. Laakiin isagu siduu fiidiyoyaalka la soo duubayo ayuu maxay hayday waxa la kala harharayay. Marka xitaa taa qudhadeedana waxay taala calaamatu istifhaam bay tiraada carabtu, calaamatu su'aal ba wajigiisa dul taala. Marka waxba ayaanaga dhul ugu cadibin. Maxay hayday meeshii yareyda gaboodna kolaba maxay ahayd nin taliska la soo shaqaystay oo waxba ku sameynin ma geeyo kinifyaal iyo balaayo beenta iyo nacnacda iska daaya iyo ruwaayadaha beenta banaan baxeedana 80% Ismaaciil Cumar uu iska samaystaa markuu dadka doonayo inuu ka gado. Laakiin wuxuu isagu doonayn ma dhacdo. Laakiin sababta ay dowladda Jabuuti isku leen weyday xilligii hore sanadkii hore ay waqtiga maanta isku leysay maxay tahay? Shalay maxay isku leen weyday waqtigii Fuaad maxay isku leen weyday? Laakiin xilligii la ogaaday in dalka loo xamaan qaatay kuwii gudaha joogayna ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, kuwii dibadda joogayna dalka ay ku xoog gacanta ugu qabtaan ay doonaan,
maxaa keen in dowladda Jabuuti su'aal khilaafto maxaa rag loo xirxiraya maxaa dad loo boonboonaya yani waa su'aalo badan oo la isweydiiyo maaha wax kasta waa inaan la iska dhaafo maaha waa la isweydiiyaa laakiin lama raaco dadka marka waxay ahayd Jabuuti ilaahay baa see ku dambayn ilaahay baa og marka xitaa dad baa kule maxaa hayday waan iska arkaynaa inuu RBB yahay laakiin kama hadlayno dad baa xumaan noo qaadi marka dhaqahafeefta waa la sii dhigtaa tolkaana haddaad ka naxaysid waa inaad runtaadu sheegta ama ka dheerow ama maxay hayday ama ku garab joogo ama kaa dheeraada ama ku garab joogo laakiin waxaan ixtiraamayaa reerka uu ka soo jeedo oo sidaabaan wax ugu sheegayn nooway taas waxay ka dhigantahay tolkaa waa dilaysaa waxaad inaad xaqiiqna ka aamustid maaha wayna siday tahay aad u sheegtid inaad dad ka xishootid maaha hafeeftana waa la sii dhigtaa bikoos maanta waxaad garanaysid haddaad ka aamustid ood baritoola wixii aada maskaxdaad ku haysay calooshan ay dhacaan adigu dembiga ilaahay adigaa dembiga iskale marka maxay ahayday isaga marka ilmaadeerayaal maxay ahayd waxba dadda ha ka xishuunina waxaa garanayseen iska hadlada cid ku duleysaa ku khaarijinaysaa meesha ma jirto nin waliba maxay ahayday adduunkan adoo keliya baa timiday adoo keliyana waad ka bixi marka meeshan reso sociogan waxaa la isku dhaafsadaan waa fikir marka fikirkaago la soo